munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo ku dhowaan soo magacaabay madaxweyne axmed maxamed siilaanyo waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno wasiir ah xildhibaano safiirada somaliland u fadhiya waddamada dibadda shaqaalaha wasaaradda lataliyaasha wasiirka arrimaha dibadda munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sabootiyey agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda halka agaasimaha cusubna lagu soo dhaweyneeyey waxaa si rasmiya madasha u furay agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda arrimaha dibadda axmed xuseen liibaan oo ku hadlayay afka shaqaalaha iyo guddida qabanqaabada wuxuuna ka warramay maraaxilka ee la soo martay guddida qabanqaabada hawsha xil wareejinta wasaaradda arrimaha dibadda ee agaasimaha guud iyo agaasimaha cusub safiirka somaliland u fadhiya dalka sweden roodo cilmi oo ku hadlaysa afka safiirada somaliland ee waddamada dibadda ayaa ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay inay goobjoog ka noqoto ama ay ku hadasho afka safiirada somaliland xildhibaan xaaji cabdi cismaan jaamac oo madashaasi hadallo ka jeediya dardaaran iyo waano iyo dhiirigelin ayaa aad u soo dhaweeyey agaasimaha cusub halka agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibaddana ugu duceeyey sida fiicneed uula soo shaqeeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda maxamed xasan siciid ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu joogay wasaaradda xilkan aan wareejinayo waa xil aan anigu gartay inaan wareejiyo muddona daba socday in xilkan ciddii ku habboonayd ee qaban lahayd aniga dabaday loo soo magacaabo hadaba kulmiyaan ahaa kulmiyaan sii ahaan doonaa kulmiyaan ka tirsanaan doonaa mabda'aygulaa maanta la asaasay laamku waa kulmiye dowladdana cari kagamaan tegin waan la sii shaqayn doonaa insha allah walaalkii cabdiraxmaan oo la shaqayn doonaa agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda somaliland cabdiraxmaan maxamed abdeeq oo isaguna u mahadnaqay magacaabista uu magacaabay madaxweyne axmed maxamed siilaanyo xilka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda waxaa maanta aan markhaatina u baahnay in maanta nin dhalinyara lagu bedelayo qaar badanna xilka hayaan waxaan halkaa u sheegayaa markaas inay dhalinyartu maanta ay tahay asadka bahantida qaranka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland axmed aadan ismaaciil axmed keysa oo isaguna si guud uga warbixiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxay qarankan mas-uul ugan tahay iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada ay xukuumadda xisbiga talada haya kulmiye ay haysay uu tilmaamay inay tallaabo horumar leh oo dhinaca siyaasadda iyo isku xirka waddamada caalamka ay ku tallaabsatay gebagabadii waxaa isaguna dardaaran iyo soo dhaweyne ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland maxamed abiix yoonis wuxuuna agaasimaha cusub ee wasaaradda ku soo dhaweeyey sida fiican ee wasaaraddu iminka ula jaan qaaday siyaasadda dunida wuxuuna agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee muddada soo wada shaqaynayeen ku tilmaamay gebagabadii waxaa shahaadooyin lagu duusiyey lagu maamuusayo howlkornimada agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda maxamed xasan siciid